Militariga Israa'iil ayaa xoojiyay weerarada ay ka wadaan Qasa, iyadoo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ahi ay iyaguna sii wadaan inay gantaallo ku tuuraan dhinaca Israa'iil. Xilli ay colaaddu gashay maalintii shanaad, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xoogagga cirka iyo kuwa dhulku ay qayb ka ahaayeen weerarada dhacay maanta oo Jimco ah, balse waxay sheegeen in ciidamadooda aysan gelin magaalada Qasa. Wariye ka tirsan BBC-da oo ku sugan Qasa sheegay in magaaladu ay ku socdaan duqeymo xoogan oo loo adeegsanayo noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Ilaa iyo hadda 100 qof ayaa lagu dilay Qasa, 7 qofna dhinaca Israa'iil. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladu maalintii Isniintii, waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV, magaalada Hargeysa.